xiisada u dhaxaysa dadka deegaanka ayaa markii la saaka ka taagan inta u dhaxaysa deegaanada balanballe iyo gurceel ee gobolka galgaduud, halkaas oo tan iyo shalay ku dagaalamayeen milishe bileed kasoo kala jeeda magaalooyinka balanballe iyo gurceel ee gobolka galgaduud. Milishaadka ugu badna ayay isku geeyeen aagga deegaanka ka xandhaale oo ku yaala duleedka magaalada balanballe, waxaana waya cabsi qabeen halkaas dagaal xooggan uu ku dhex maro milishaadka halkaas ku hor fadhiya. deegaanka ka xandhaale oo ku yaala duleedka magaalada balanballe waxaa tan iyo shalay ka socda dagaal xooggan oo dhaliyay khasaare isku jira dhimashada dhaawac, kaas oo dhex maray milishe beled kasoo kala jeeda magaalooyinka balanballe iyo gurceel, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isku jira dhimashada dhaawac. intii la xaqiijisay, ilaa 18 dadka badan ayaa ku dhintay, waxaana dhaawac kasoo gaaray in ka badan 20 kale, kuwaas oo la kala geeyey xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalooyinka balanbal iyo gurceel ee gobolka galgaduud. dararta u dhaxaysa dadkan kasoo kala jeeda magaalooyinka balanbal iyo gurceel ayaa isku hayay aanooyin qabiil oo maamul la soo dhaafay ka taana deegaanka ka xandhaale ee ku yaala inta u dhaxaysa labadaasi magaalo. ilaa hadda ma jirto cid galmo ka tirsan oo ku baxday joojinta dagaalka dadka milishaadka ku dhex maraya deegaanka ka xandhaale oo kaabay ku haya magaalada balanbal ee gobolka galgaduud. xiisadan ayaa hadaba joogta dagaalo dhowrki maalmood ee lasoo dhaafay dadka ku dhex maraya deegaankaasi deegaano kale oo ka tirsan gobolka, islamarkaasna ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqata ah oo aagga deegaankaasi wada degan. xasan axmed maxamed riidi kulmi cadaab. maamulka galmudugna waxa uu sheegay in ay direen ciidamo kala dhexgeli doona colaada ka jirta deegaanka ka xandhaale. warsoo saareen isaaka axmed maxamed ibraahim ayaa faahfaahinaya. axmed shiref langle wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka galmudug oo ka hadlaya dagaal khasaare badan dhaliye oo ka dhacay deegaanka ka xandhaale ee gobolka galgaduud ayaa sheegay in dagaalkaasi uu sababay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada maleeshi beeleed ee diritoo dhexayso. intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in maamulkiisa ay gacan bira ku qabanayaan shakhsiyaadka huranaya dagaalkaasi maadaama uu soo laablaabtay dhowr jeer. wasiir falagle ayaa tibaaxay in dagaalka ka xandhaale uu solka ku hayo arsi iyo aan qabiil, isagoona carabka ku dhuftay in ay wadaan dagaal xoogan oo dagaalkaasi lagu joojinayo. nasibdarro weyn oo weeye oo deegaankaasi kusoo noqnoqoto waana nawaaxiga balanballe iyo gurceel iyo aagaas udhexeeya weeyaan dad halkaas wada degan oo walaalaha ayuu dhex maray. run ahaantiina wuxuu ahaa dagaal aad iyo aad nooga nixiyey sababtoo dalka abaar xooglaha ku dhacday, marka deegaankaas isagu roobkii usoo yaro hormareen oo meelo fogfog looga yimid oo laysugu yimid oo si wanaagsan loo wada daaqayay ayaa mashaqada kale u dhacday waana soo laalaabatay. marka aad baa wax unahay dowladda galmudugna arrinta way u istaagtay si xooggan xaysmilana waanoo cabaaraynaynaa cidii falalkaas ka dambeysay gacan birana inaan ku qabanaa isku dayaynaa. dadka halkaasi jooga waxay soo sheegayaan in geeduhu labada dhinacba ay la xuux tahay ee dhaawacna waa jiraa, marka dhulku waa dhul aan magaalo ahayn oo daadiya ah. muhimaddu waxa weeyaan in dagaalo ka dhacay uuna ahaa dagaal faashara oo dad wada dhasho aan kala guurayn ay mar walba ay kasoo noqonayaan. beelaha halkaa degani waa beelo isdhex degan oo aan qolana meel guuriya imaanin, ilaahay meesha ku wada quumay qaababka hadba aanu haddaanu dowladda nahay markii la qaboojiyo ama dadka waxgaradka ay u kala qaadaan si wanaagsan bay hataadara deegaanka u wada degaan. in muddaa marka las dhigto oo dowladdu wadda ciidamada meesha ay gees ka soo saarto odayaasha waxgaradkuna ay dib ulgoaan unbaa hadba milishiyaad dhinac kasoo dushayaan wax tabanaya halkaasna ay mashaqo ka abuuraan. marka waa dagaal aad u qaab daran oo dooxato iyo aarsi iyo hadba mushki dushida aan ahayn dagaal inta ciidama lasoo warto ama dhulka reexaayo ama meel la kala degaya. anagu intii itaalka iyaga kama seexanayno kabana gabayno waana ku howlanahay oo aad iyo aad baan ugu howlanahay. waad ogtahayo meelo badan bay ay furmanooyin furan yihiin iyadoo aa sidaas tahay ayaan haddana dagaaladan ay aad noo gubayaan oo aan xoog iyo xoolo waxaanu lahayn aanu dul dhiganay lana garab toognaa, laakiin nasiib darada laga haystaa waxa weeyaan markasto aanu kala jafno ama xalba laga gaaray intaan ama bil la gaarin ama laba bilood la gaarin ayay hadda talo kale soo noqonaysaa. hab loo kala dhex joogana maleh oo ma ahan dadku walooyin meele kasoo duulay, waa dad isku berina oo isku ceela oo isku cabsi ah. wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka galmudug axmed shariif falagle ayaa geysta kale shaaca ka qaaday in saaka ay direen ciidamo badan kuwaasoo kala dhexgalaya beelaha ku diriraya deegaanka ka xandhaale ee duleedka magaalada balanbale ee gobolka galgaduud. saaka hadda arrimadan oo hadda aan kula hadlayo looma kala seexan haday dowladda noqon lahayd iyo hadday waxgaradka noqon lahayd, gurmadyo ku wajahan kahortaga arrintaas ayaa tegey oo arrinta aad u qaboojiyay ayagoo isku horfadhiyaan arrintaas waa la qaboojiyey. in lakala qaado oo lakala fogeeyo waa lagu hawlan yahay.
waxaan naceeyaa in wax kala ku darmin aad baan isku taxluujinaa anagoo la kaashanayna wax galadka labada furantii waxa dooda inay tahay colaad iyo bada soo martay oo ku baahday deegaanka oo aan ka bilaaban xilli hadda dhaw ee ah xilli dhowr faca haatan waxa hadda jira wax weey xiriiri abaareed iyo biyo la'aaneed oo deegaanada hadda ka jira ayaa si shii dhaweynaya maleeshiyaadku inay si dagan oo isku dhow ay wax u kala gaaraan waxaan runtii ilaahay subxaanahu qadira hadaan la hoos geliyo inay nala soo galo laakiin waxaan leeyahay beelaha degan deegaankaas waa in la xisaabtamo oo si ah loo gobol fadhiisto si dhabara loo lafa guro waxa halkaa ka jira dadka deegaankaas u degan wax garadkoodu dad iyo dibad meesha waa joogo siyaasiyiintooda culimadooda haweenkooda dhalinyaradoodu waa inay kacaan waa labada dhacwo ay rabaan nabad iyo wada noolaasho si dhabara loo saxaan bixiyo sida dhibaato looga bixiya waxa ka dhexeeya soo noqnoqonayaan meel loo saari lahaa ka dowlad ahaan aan magaca dowladda ku hadlaya xoog iyo xoolo la kalaali mino deegaanka ka xandaaleeya gobolka galguduud dagaalka ku soo laablaabtay ayaa waxaa ku dhintay dad badan iyadoo tiro badan oo dhaawacyana uu sababay kuwaas oo haatan la kala geeyay balanbale iyo gurceel maadaama maleeshaadka dagaalamaya ay kasoo kala jeedaan magaalooyinkaasi ciidamada dowladda federaalk soomaaliya ayaa saakay xiray wadada isku xirta magaalooyinka muqdisho iyo afgooye maxamed cabdixakiin xirsi ayaa warkan faahfaahinaya wararka ka imaanaya duleedka magaalada muqdisho gaar ahaan wadada isku xirta muqdisho iyo afgooye ayaa waxay ku waramayaan in saakay ay ciidamada dowladda ay xireen wadadaasi balse lama shaacin amaba lama sheegin sababta ka dambeysa dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta kulmiye ayaa sheegay in saakay ay maalayaan cagahoodii maadaama gawaarida dadka qaada loo diiday in wadadaas ay isticmaalaan arday badan oo saakay u soo dareertay goobaha waxbarashada iyo dadka ganacsiyada aada ayaa kuu sheegaya inay arkayaan ciidamo oo diidaya gawaarida islamarkaana ku amraya kala wareeg arrintan ayaana caqabad ku noqotay in ay gaaraan goobahoodii waxbarashada iyo ganacsiga dadka gawaari badan oo ka soo qaaday qudradda nuucyada kala duwan degmada afgooye ayay ciidanku diideen in ay markaasi soo galaan magaalada muqdisho kuwa oo ay haatan ku xayiran yihiin wadada isku xirta muqdisho afgooye sidaas waxaa warbaahinta kulmiye u sheegay darawalada kaxeeya gawaarida arrintan ayaa imaaneysa iyadoo wadadan isku xirta muqdisho afgooye bilooyin ka hor la dhameeyey dhismaheeda waxaana muuqato caqabado kala duwan oo ay wajahayaan dadka isticmaala golaha ammaanka qaramada midoobna waxa uu qorsheynayaa in ay soo afjaraan howlgalka buraad badeedka soomaaliya golaha ammaanka qaramada midoobe ayaa soo gabagabeynaya qiimeynta soo afjaridda howlgalka buraad badeedda soomaaliya toddobaadyo kadib markii la meel mariyey muddo saddex bil ah in lagu daro howlgalka la dagaalanka buraad badeedda soomaaliya dowladda maraykanka ayaa saddexda bil ee lagu daray damaanad qaaday in ay iyadu mas-uul ay ka noqon doonto howlgalkaasi inkastoo wadamada yurub sida faransiiska boland iyo lituania ay si kulula ay u cambaareeyeen in howlgalka keliya saddex bil laga dhigo iyaga oo doonayay in laga dhigo muddo sannad ah diblomaasiyiin ku sugan xarunta qaramada midoobe ayaa warbaahinta u sheegay in golaha uu wado qorshe lagu doonayo in lagu soo afmeero howlgalkaasi muddo sannado ah ka socday xeebaha soomaaliya ka oo lagula dagaalamayay kooxda burcad badeedda soomaaliya waxaana berber socday galbinta maraakiibta gargaarka bini-aadannimo u sida soomaaliya iyo doomaha u raran ganacsatada soomaaliyeed golahu waxa uu codeeyey amaba waxa uu u codeeyey toddobaadkii hore in dib loo fasaxo howlgalka muddo saddex bilood ah isagoo ka digay in habab sax ah loo baahan yahay in la diyaariyo si loo hubiyo in aysan dib u soo laabanaynin dhaqdhaqaaqa burcad badeedda dowladda soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay ciidamadeedii badda soomaaliya ay gaareen isku filnaasho inay ilaalin karaan biyaha soomaaliya ayna ka hortegi karaan khatar weliba oo ka timaada burcad badeedda soomaaliya qaramada midoobana waxa ay sheegtay in in ka badan 2 million oo soomaali ah ay biyo yari ay ku haysato qaar ka mid a gobollada dalka cabdiraxmaan axmed gacal ayaa faahfaahinaya unicef ayaa jimcihii ku baaqday in la qaado tallaabo deg deg ah oo wax looga qabanaya baahiyaha biyaha soomaaliya ee muhiimka ah sababo la xiriira abaaraha sii xumaanaya ee ka jira dalka geeska africa sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee anadol ilaa iyo 2.6 million oo qof ayaa wajahaya biyo la-aan sababo la xiriira xaalad abaareed oo daran oo ka jirta soomaaliya sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay unicef
biya la'aantii xaaladaha abaareed ayaa sabab u ah kororka qiimaha biyaha taasi oo keenta barakac cudurrada shubanka iyo nafaqo darri qaybo badan oo soomaaliya ah ayaa lagu yiri bayaanka gobollada soomaaliya sida gadu baay bakool jubbada hoose galgaduud mudug iyo qaybo ka mid ah gobollada bari nugaal sool sanaag togdheer iyo hiiraan ayaa hadda ka mid ah gobollada ee sida daran u saameysay abaarta war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in ka badan 2 milyan oo qof oo ku nool 66 degmo ee baahi weyn ay u qabaan isla markaana ay u baahan doonaan adeegyo biyo badbaadin ah oo degdeg ah biyaha fayadhoorka iyo nadaafadda 6 bilood ee soo socota kuwa halista ugu jira waxaa ka mid ah 1.7 milyan oo caruur iyo haween ah kuwaas oo la soo diristay khataraha ilaalinta sababo la xiriira kheyraadka biyaha oo xadidan haddii aan si degdeg ah kor loogu qaadin adeegyada fayadhoorka iyo nadaafadda in ka badan 3 milyan oo qof ayaa baahi weyn u qabi doona dhammaadka maarso 2022 mana heli doonaan ugu yaraan biyaha loo baahan yahay oo 45 litar maalinka suquuskiiba sida ay sheegtay UNICEF mar ay la xiriirta wakaaladda wararka anadool wasaaradda samafalka iyo maaraynta masiibooyinka ee soomaaliya waxay ka gaabsatay inay ka hadasho arrintan soomaaliya ayaa hadda la daalaa dhaceysa abaartii ugu dambeed muddo 10 sano ah taasi oo horey u galaafatay nolosha ugu yaraan 7 qof oo ku jiraan 5 caruur ah oo ku nool gobolka gade ee dalka warka subax ayaad ka dhageysanaysaan idaacadda kulmiye magaalada muqdisho qarax xoogan ayaa gelgelay xarun ay ku sugnayeen qaxooti falastiiniyiin ah oo ku taala magaalada suur ee koonfurta waddanka Lebanon warbixinada waxa ay sheegayaan in qaraxaasi uu yahay mid ka dhacay deegaanada dhinaca waqooyi oo xero qaxooti halkaa ku taala warbaahinta waddanka Lebanon qaraxaasi waxa ay sheegtay in uu ka dhashay dab ka kacay gudaha xeradaasi balse warbixinada kale waxa ay tilmaameen in halka ay ku kaydsanayd hub ay leeyihiin ururka xamaasa dowladda waddankaasi Lebanon ayaa durba waxa ay furtay baaritaan lagu ogaanayo waxyaabihii dhaliyay ee qaraxaasi ka dhacay xerada qaxootiga dadka qaarkood waxa ay tilmaameen in ay halka ay yeeleen dhowr oksijiin oo dadka lagula tacaalayo cudurka COVID-19 iyaguna ay halka qaraxyo ka sameeyeen ugu dambeyntii ururka jaamacadda carabta ayaa beesha caalamka waxa uu diray baaq ku saabsan in Israa'iil cadaadis lagu saaro in ay sii daayaan maxaabiista reer Falastiin oo ku jira xabsiyada Israa'iil ururka jaamacadda carabta ayaa ugu baaqay wadamada beesha caalamka iyo kuwa carabta ee saaxiibka dhow la ah Israa'iil in cadaadis lagu saaro Israa'iil in ay sii deyso dadka falastiiniyiinta ee ku jira xabsiyada Israa'iil jaamacadda carabta ayaa waxa ay tilmaantay in ay jiraan dad da'ah iyo sidoo kale kuwo kale oo xanuunsanaya oo iyagu weli ku jira xabsiyada Israa'iil bayaan ka soo baxay jaamacadda carabta oo lagu soo beegay maalinta xuquuqda aadanaha ee caalamiga ah ayaa waxaa lagu tilmaamay in Israa'iil ay si shuruud la'aan ay ku sii deyso dadka da'da ah iyo sidoo kale kuwa xanuunka qaba iyagu ku jira xabsiyadeedii